soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan halkan ka sii wadaynaa taxanaheennii xiisaha badnaa seasonkii labaad qaybtiisii labaad. Jawiga magaalada Tokyo waa mid isbedelay, naxdin iyo cabsi ayaana hadhaysay waddo kasta. Xabsiga weyn ee magaalada dhexdiisa, ciyaar cusub oo naxdin badan ayaa qarka u saaran inay bilaabato. Kani ma ahan tartankii caadiga ahaa ee lagu tijaabinayay xoogga ama orodka, balse waa ciyaar loogu talagalay in lagu baabi'iyo kalsoonida bini'aadanka lana soo saaro foolxumada ku qarsoon qalbiyada dadka. Waa ciyaarta Jack of Heart. Dadka ciyaaraya waa ku dhawaad 10 iyo dhowr qof oo isugu jira rag iyo dumar. Mid kasta oo iyaga ka mid ah waxaa qoorta looga xiray bir wareeg ah oo elektaroonig ah. birtaas qaybteeda dambe oo ah qoorta korkeeda waxaa ku qoran astaanta mid ka mid ah kaararka ciyaarta Heart, Diamond, Spade ama Club. Waxaa jira hal sharci oo adag, ma eegi kartid astaanta qoortaada ku taal, mana isticmaali kartid muraayad ama wax kasta oo ku tusaya. Waxaad u baahan tahay oo kaliya inaad qof kale weydiiso waxa qoortaada ku qoran. Xubnaha ciyaarta waxaa ka mid ah Jishiya. Jishiya indhihiisu waa kuwa fiiqan, wuxuuna si aamusnaan ah u fiirinayaa jilayaasha kale ee goobta jooga. Magaca ciyaartan waa qolka kelimada. Sharcigu waa mid fudud, saacad kasta waa inaad gashaa qol yar oo xabsi ah oo aad halkaas ka sheegtaa astaanta qoortaada ku qoran. Haddii aad saxdo waad noolaanaysaa ilaa wareegga xiga. Haddii aad qalado birta qoorta kuugu xiran ayaa qarxaysa, madaxaagana wuxuu noqonayaa dhiig iyo lafo firiray. Ciyaartu ma dhammaanayso ilaa uu dhimanayo ninka qabanqaabiyaha ah ee loo yaqaan Jack of Heart, kaas oo isna dhex fadhiya ciyaartoyda, laakiin cidna aysan aqoon u lahayn. Inta uu isagu nool yahay, ciyaartu way soconaysaa. Cunto iyo biyo ku filan ayaa meesha yaala, fiisaha dadkana wuu istaagay si aysan u dhiman inta ciyaartu socoto. Jishiya wuxuu dareemay in meesha ay ka bilaabanayso been iyo dagar. Gabadh timaha soo xiratay ayaa soo jeedisay in koox weyn la samaysto si qof walba qofka kale u caawiyo. Dad badan ayaa raacay, laakiin Jishiya wuxuu arkayay in qof kasta uu midka kale ka shakisan yahay. Waxaa meesha joogay nin xoog badan oo dadka u hanjabaya iyo nin kale oo u muuqda sirdoon oo magaciisa la yiraahdo Enji. Sidoo kale waxaa goobta ku jiray nin gacan ku dhiigle ah oo caan ah, kaas oo magaciisa la yiraahdo Sakata. Ciyaartii ayaa bilaabatay. Wareegii koowaad qof walba wuxuu helay qof uu ku kalsoonaado. Laakiin kalsoonidaas ma mid dhab ah baa. Si lama filaan ah waxaa dhashay iska hor imaad. Ninkii xoogga badnaa wuxuu bilaabay inuu dadka kale jujuubo. Sakata oo ah ninka qofka dilaaga ah ayaa ninkii kale ee la dhibayay ku yiri, "U sheeg astaanta khaldan." Ninkii yaraa isagoo gariiraya oo baqaya ayuu ninkii xoogga badnaa u sheegay in qoortiisu tahay Spade, balse runtu waxay ahayd inuu leeyahay Diamond. Jishiya wuxuu taagnaa meel fog isagoo fiirinaya masiibada soo socota. Saaxiibkiis ayaa rabay inuu u tago oo u sheego runta ninka xoogga badan, laakiin Jishiya ayaa gacanta qabtay oo yiri, "Hadda ayay ciyaartu si rasmi ah u bilaabatay." Ninkii xoogga badnaa markuu qolka galay oo uu sheegay astaantii khaldanayd, birta qoorta ayaa qarax weyn ku samaysay. Kani wuxuu ahaa dhiiggii koowaad. Cabsi weyn ayaa ku dhalatay dadkii kale. Gabadhii timaha xirnayd ayaa bilowday inay dadka kale isku dirto, iyadoo rabta inay tirtirto qof kasta oo ay u malaynayso inuu yahay Jack of Heart. Wareegyo badan kadib, kalsoonidii gebi ahaanba way duntay. Dadka waxay bilaabeen inay midba midka kale u sheego been si ay isku dilaan. Saaxiibkii Jishiya wuxuu u adkaysan waayay foolxumada bini'aadanka. Isagoo quus taagan ayuu go'aansaday inuu isdilo, wuxuuna isku dhex qarxiyay qolkii xabsiga. Hadda Jishiya wuxuu noqday qof kaliya. Dadka ka haray ciyaarta waxay ahaayeen 5 qof oo kaliya. Jishiya wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo Enji iyo Sakata. Wuxuu u tagay Enji isagoo leh, "Saaxiibkaaga Sakata waa gacan ku dhiig leh, ma isaga ayaad ku kalsoon tahay?" Saacadu markay dhamaatay waxaa dhacay qaraxyo isdaba joog ah. Enji ayaa qolka ka soo baxay isagoo qoslaya, wuxuuna u qaatay inuu isagu guuleystay. Laakiin si lama filaan ah waxaa hortiisa ka soo muuqday Jishiya isagoo weli nool. "Maxaa dhacay?" ayuu weydiiyey Enji isagoo naxsan. Jishiya ayaa si tartiib ah ugu soo dhawaaday. "Waan ogaa inaanad cidna ku kalsoonayn," ayuu yiri. "Adiga ayaana ah Jack of Heart, soo ma ahan?" Jishiya wuxuu hor istaagay Enji isagoo indhaha ku gubaya. "Ma ogaatay sababta aad u fashilantay?" ayuu yiri Jishiya. Jishiya wuxuu sharaxay sirtii ugu weyneyd. Wuxuu ogaaday in Enji iyo gabadhii kale ay maalin kasta qaadan jireen nacnac isku mid ah. Midabka nacnaca ay doortaan ayaa ahaa koodhka ay isugu sheegayaan astaanta qoortooda, Heart, Diamond, Spade ama Club. Enji markuu maqlay inuu gebi ahaanba fashilmay, indhihiisii ayaa isbedelay. Ninkii dilaaga ahaa ee Sakata isna ma uusan bixin wax macluumaad ah, wuxuuna doortay inuu isqarxiyo. Jack of Heart waa uu dhintay. Ciyaartii xabsiga waa ay dhamaatay. Laakiin sirta ku saabsan dunidan weli waa qarsoodi. Dhanka kale, Arisu iyo Usagi waxay dhex marayeen kaymo ay dhirtoodu si la yaab leh u kortay. Waxay heleen kaamiro duug ah oo uu lahaa nin sawir qaade ah oo dhintay. Markay daareen waxay arkeen muuqaal naxdin leh. Sawir qaaduhu wuxuu sheegay in saraakiisha ciyaarta ay dhammaan yihiin dad arkay wax u eg bandhig dab oo cirka ka soo baxay. Hadalkii uma dhammaan. Xabad ayaa madaxa kaga dhacday sawir qaadihii. King of Spade ayaa soo muuqday. Waa nin u tababaran sidii askari calooshood u shaqaysta ah oo wata hubka noocyadiisa ugu culus. Arisu iyo Usagi waxay bilaabeen inay ordaan, laakiin dhexda ayay ku kala lumeen. Arisu markuu soo kacay wuxuu is arkay isagoo la jooga gabadh lagu magacaabo Heya iyo saaxiibkeed Aguni. Heya lugteeda bidix waa bir, laakiin gacanteeda iyo qaansadeedu waa kuwa halis ah. Waxay dejiyeen qorshe ay ku dilayaan King of Spade. Waxay u dhigeen dabin ay ku jiraan qaraxyo. Qaraxii ayaa dhacay, balse King of Spade sidii nin bir ah ayuu haddana kor u soo istaagay. Dagaal quus ah kadib, Arisu wuu badbaaday, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo Usagi. Wuxuu ka helay meel lagu magacaabo ciyaarta boqorada Spade. Ciyaartu waa mid la yiraahdo checkmate. Waxaa jira 2 kooxood, kooxda boqorada iyo kooxda tartamayaasha. Mid kasta waxaa qoorta ugu jira badan. Haddii qof ka tirsan kooxda kale uu taabto badhanka dhabarkaaga, waxaad noqonaysaa kooxda kale. Boqoradu waxay u dooratay wiil yar oo agoon ah inuu noqdo boqorka kooxda tartamayaasha. Ciyaartii ayaa bilaabatay. Boqoradu waxay ahayd mid aad u xoog badan. Mid ayay u taabatay badhamada tartamayaasha. Dadkii waxay bilaabeen inay u goostaan dhanka boqorada si ay u badbaadaan. Markii la gaaray wareegii 11aad, waxaa kooxda tartamayaasha ka haray 3 qof oo kaliya, Arisu, Usagi iyo wiilkii yaraa. Arisu wuxuu bilaabay inuu dadka la hadlo. "Ma waxaad rabtaan inaad weligiin halkan ku xirnaataan?" ayuu ku qayliyey. Codkiisii iyo dhiiranaantii Usagi waxay isbeddel ku samaysay qalbiyada dadka. Wareegii ugu dambeeyey, dadkii goostay ayaa hal mar dib u soo laabtay. Waxay iskugu duubmeen sidii ay u badbaadin lahaayeen wiilka yar. Natiijadu waxay noqotay 9 iyo 10 iyo 1.
boqoradii Spade waa laga adkaaday. Diyaaradii buufinka ahayd ee korkooda joogtay ayaa qaraxday. Kadib markii ay ciyaartaas ka soo baxeen, Arisu iyo Usagi waxay heleen meel biyo kulul ah. Waxay iska dhaheen wasaqdii, jacaylkooduna halkaas ayuu ku xoogaystay. Dhismaha weyn ee maxkamadda sare ee magaalada Tokyo, halkaas oo ay ahayd in cadaaladda lagu kala baxo, waxaa hadda ka socota ciyaartii ugu maskaxda badnayd uguna argagaxa badnayd. Waa ciyaarta King of Diamond. Maamulaha ciyaartani waa Kuzuryu, ninkii horay madaxda uga ahaa xaruntii xeebta. Sharciga ciyaartani waa miisaanka cadaaladda. Waa 5 ciyaaryahan oo qura, qof walbana madaxiisa waxaa ka lalmada miisaan weyn oo ay ka buuxdo ashito hilibka iyo lafaha gubaysa. 3 daqiiqo gudahood ciyaaryahan walba waa inuu doortaa tiro u dhaxaysa eber ilaa 100. Talaabada xigta waa in dhammaan tirooyinka la isku daro, la qaado celceliskooda, kadibna lagu dhufto eber dhibic 8. Qofkii ugu dhawaada tirada soo baxda ayaa guulaysanaya, inta kalena waxaa laga jarayaa min 1 dhibic. Qofkii laga jaro 10 dhibcood, miisaanka ayaa dhankiisa u soo janjeersanaya, ashitadana madaxa ayaa lagaga shubaya. Jishiya isagoo qabow oo fakaraya wuxuu ogaaday in ciyaartani aysan ahayn mid xisaab qura ah, balse ay tahay mid lagu akhrinayo maskaxda aadanaha. Wareegyadii hore markii ay dhamaadeen, 2 qof ayaa ashitadii lagu shubay. Hilibkoodii ayaa dhalaalay iyagoo nool. ciyaartii waxaa isugu soo haray Jishiya iyo Kuzuryu. Jishiya wuxuu si hoose u gartay xaqiiqada dhabta ah ee Kuzuryu. Kuzuryu wuxuu ahaa qareen difaaca cadaaladda. Laakiin nolosha dhabta ah wuxuu arkay cadaalad darro baan. Madaxdiisa ayaa ku qasbi jirtay inuu difaaco dad taajiriin ah oo dambiilayaal ah. Tani waxay beddeshay aragtidiisii nolosha, wuxuuna aaminsan yahay in dhammaan nooluhu ay siman yihiin. Dhanka kale, Jishiya wuxuu xusuustay noloshiisii hore. Wuxuu ahaa dhakhtar qalliin. Maalin maalmaha ka mid ah, bukaan isaga u baahnaa inuu keliya u geliyo ayaa laga leexiyey qalliinka, waxaana lagu beddelay wiil uu dhalay nin taajir ah oo isbitaalka lacag siinaya. Bukaankii miskiinka ahaa wuu dhintay. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Jishiya wuxuu lumiyey aaminaadii nolosha, wuxuuna noqday qof aan dadka u nixin. Laakiin halkan miiska dhimashada, Jishiya wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo nafta Kuzuryu. Jishiya wuxuu si cad u yidhi, anigu 100 ayaan dooranayaa. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii Kuzuryu uu doorto eber, uu guulaysanayo, Jishiyana uu dhimanayo. Laakiin haddii uu doorto nambar kale, Kuzuryu isaga ayaa dhimanaya. Go'aanka nolol iyo geeri waxaa la saaray gacanta Kuzuryu. Kuzuryu waa uu fakaray. Maskaxdiisu way garirtay. Haddii uu guulaysto, miyuu isagu xukumay nolosha Jishiya? Maya, ayuu hoos u yidhi. Dhammaan dadku way siman yihiin. Anigu xaq uma lihi inaan go'aamiyo cida noolaanaysa iyo cida dhimanaysa. Kuzuryu wuxuu diiday inuu badbaadiyo naftiisa, wuxuuna doortay inuu dhinto isagoo mabdaysa ku taagan. Ashitadii ayaa ku soo hoobatay Kuzuryu, laakiin wejigiisa waxaa ka muuqatay dhoolacdayn iyo nabad buuxda. Markii ciyaartii dhammaatay, Jishiya wuxuu u lugeeyey jidadka magaalada oo geedo iyo meel cidlo ah isku beddelay. Si lama filaan ah, wuxuu la kulmay Arisu iyo Usagi. Xabad ayaa soo yeertay. Miraagi ayaa ka soo dhex baxay burburka isagoo qorisita, indhahana dhiig ka buuxo. Wuxuu damcay inuu toogto Usagi, laakiin mucjiso. Jishiya, ninkii aan weligii cid u nixin, ayaa isku tuuray xabadda horteeda oo ku dhacday. Xabaddii ayaa dhex gashay calooshiisa. Nafurnimadii Kuzuryu ayaa beddeshay qalbiga Jishiya. Laakiin waqti la isdaaweeyo ma jiro argagax. Irka waxaa ka soo muuqday buufintii King of Spade. Ninkii xasuuqa ahaa ayaa yimid dhammaadkii sheekada. Arisu, Usagi iyo Kuina ayaa orday iyagoo rasaasta iska leexinaya. Jidadka magaalada ayaa dhiig iyo dab isku beddelay. Si lama filaan ah, gaari xawli ku socda ayaa si xoog leh u jiiray King of Spade. Waa aan. Qof walba wuxuu is yiri bahalkii uu dhintay. Laakiin King of Spade ayaa si tartiib ah u soo istaagay, isagoo iska siibay maaskarihii iyo koofiyadii uu watay. Wejigiisa dhabta ah ayaa soo baxay, waa calool adayg iyo naxariis darro saafi ah. Asxaabtii oo dhan waa ay isku yimaadeen. Aguni, Heya, Aan, Kuina, Arisu iyo Usagi. Waxay galeen dhisme cidla ah. Waxay dejiyeen qorshe waali ah oo ismiidaamin ah. Farmashiye u dhow ayay doonayaan inay ka buuxiyaan gaas qarxa, si marka King of Spade uu gudaha u galo ay ugu dhuftaan bam gacmeed yariisa ay Kuina wadato. Qorshihii dagaalka ayaa bilowday. King of Spade ayaa soo galay luuqyada. Dagaal foolka fool ah oo naxariis daran ayaa dhex maray isaga iyo Aguni. Markii uu qorigiisa ku fiiqay Aguni, Heya, gabadhii lugta layd ayaa nafteeda hubtay oo xabaddii isku dhigtay. Dhiig ayaa afka ka soo burqaday. Masiibo kale. Aan ayaa iyadana xabad xun lagaga dhuftay laabta oo dhulka ku dhacday. Aguni isagoo arkay asxaabtiisa oo hortiisa lagu leynayo ayaa caradii ugu dambaysay la waashay. Wuxuu ku dhex booday King of Spade, feer iyo haraati dhiig leh ayuuna la dhacay. Arisu isagoo indhihiisu ay gariirayaan wuxuu arkay asxaabtiisa oo dhiig baxaya. Wuxuu xusuustay qorshihii ugu dambeeyey. Waa uu orday wuxuuna galay farmashiyihii gaaska laga buuxiyey. King of Spade isagoo aad u dhaawacan balse weli neefsanaya ayaa ka daba galay qolka. Fursadda ugu dambaysa. Arisu ayaa soo saaray bam gacmeed yarisi wuxuuna ku dhex tuuray qolka gaaska ka buuxo. Qarax aad u weyn oo ruuxay magaalada oo dhan ayaa dhacay. Holac iyo qiiq madow ayaa irka isku shareeray. Bahalkii King of Spade ugu dambayn uu dhintay. Hal ciyaar oo qura ayaa ka hartay dhammaan kaararka wajilaha ah. Queen of Heart, Arisu iyo Usagi oo si dib badan u gurguuranaya, dhaawacyo cuslayna ay qabaan ayaa u dhaqaaqay xaruntii ciyaarta. Waxay galeen beer aad u qurux badan oo ay ubaxyo buuxaan. Mira, gabadhii timaheedu madoobaa ee aadka u dheereed, horeyna madaxda uga ahayd xaruntii, Mira waxay tiri iyadoo dhoola cadaynaysa, soo dhawow Arisu. Ciyaartan magaceedu waa Koroqey, ciyaar banooni yar iyo ula. Sharcigu waa mid aad u fudud, 3 wareeg oo qura inaan wada ciyaarno. Uma baahnid inaad ibadisid. Kaliya waxaa shuruud ah inaadan ciyaarta isaga bixin inta aan wada ciyaarayno. Ciyaartii ayaa bilaabatay. Wareegii koowaad waa la ciyaaray. Wareegii labaadna waa la ciyaaray. Si lama filaan ah, Mira ayaa joojisay ciyaartii. Aan xoogaa shaah cabno ayay tiri, halkan ayuu ka bilowday dagaalka dhabta ah ee Queen of Heart. Waa dagaal maskaxeed. Arisu wuxuu weydiiyey su'aashii madaxa ka gubaysay, dalkani waa maxay? Yaasana keenay halkan. Haddii aan ciyaartan dhamayno ma ku noqonaynaa dunideeni? Mira ayaa qosol jees ah sii daysay. Waxay u sheegtay beeno isdaba joog ah. Tani waa 1000 sano mustaqbalka. Bini'aadamku waa ay noolaan waayeen marka waxay abuureen duni tiknoolajiyad ah oo ay xanuunka iyo dhimashada ugu raaxaystaan. Wax yar kadibna way beddeshay, maya kaftan waaye.
waa shisheeye dalkan ina keenay oo inagu tijaabinaya darooga laakiin beenahaas kadib miira waxay soo saartay seefteedii ugu afka badnayd waxay eegtay indhaha ariisu waxayna ku tiri cod xasiloon oo dhakhtar ariisu ma xusuusatid miyaa saaxiibada joota iyo karube shil baabuur ayay ku dhinteen maalintii aad waddada wada marayseen adiga keliya ayaa ka badbaaday dembigaas iyo murugadaas aad isku eedaysay maskaxdaada ayaa xamili weyday waxaad abuurtay duni khayaali ah anigu waxaan ahay dhakhtarkaaga dhimirka usaagi oo agtaada fadhida waa bukaan socod kale oo isbitaalka dhimirka kula jirta argagax maskaxdii ariisu ayaa burburtay wuxuu bilaabay inuu arko qol cad oo isbitaal ah miira waxay xihan tahay dhardhakhtar ariisu wuxuu is yidhi ha aniga ayaa asxaabtaydii dilay kani duni dhab ah ma ahan waxaan ahay waali miira ayaa kaniini yar u soo taagtay ariisu iska cab daawada ciyaarta isaga bax waan ku dawaynayaa ariisu gacantiisa ayaa gariirtay wuxuu ku sigtay inuu yidhaahdo waan ka baxay ciyaarta tani haddii uu dhaho madaxa ayaa laga gubayaa si lama filaan ah usaagi ayaa koobkii shaaha jebisay waxayna muraayadii si arxan darro ah ugu jeexday xididada gacanteeda dhiig kulul ayaa diiqay oo ku daatay wejiga ariisu ayay usaagi ku qaylisay iyadoo ilmaynaysa ifiiri dhiiggayga fiiri xanuunkayga dareen anigu waan jiraa tani waa xaqiiqo ha rumaysan beenta ay kuu sheegayso xitaa haddii aanaan dunidii hore ku laabanayn waxaan rabaa inaan halkan kugula noolaado dhiigga usaagi iyo ilmada indhaheeda ka qubanaysa ayaa soo nooleeyey qalbigu ariisu wuxuu ka toosay sixirkii miira isagoo ooyaya ayuu gacanta qabtay usaagi waan ciyaaraynaa 3 wareeg waan dhammaystiraynaa ayuu yidhi miira iyadoo ilmaynaysa balse dhoola cadaynaysa ayay tidhi jacaylku waa awoodda ugu weyn adduunka wareeggii ugu dambeeyey ayaa la ciyaaray ciyaartii waa la dhammaystiray iftiin laysar ah ayaa cirka ka soo dhacay madaxana ka gubay miira mucjiso weyn dhammaan shaashadihii magaalada ayaa shidmay cod weyn ayaa cirka ka yeedhay dhammaan ciyaartoyda guulaysatay waxaa la idiin ogol yahay hal doorasho ma rabtaan inaad dalkan muwaadiniin ka noqotaan mise waad diidaysaan ariisu usaagi kuina oo si dhib leh u neefsanaysa aaguni aan heya iyo jishiya oo dhaawac ah dhammaantood waxay doorteen inay diidaan miyaad rabtaa inaad ogaato xaqiiqada dalkan dhiigga badan dib u laabo maalintii ugu horraysay ee ciyaartu bilaabatay ariisu karube iyo joota markii ay musqusha ku dhuunteen dhawaq qarax ah ay cirka ka arkeen ma ahayn dhawaq qarax ah wuxuu ahaa dhagax weyn oo cirka ka yimid oo ku soo dhacay bartamaha magaalada Tokyo qaraxaas wuxuu dilay kumanaan qof wuxuuna burburiyey magaalada dalkii ciyaaraha ee jiniga ahaa Borderland wuxuu ahaa xuduudda u dhaxaysa nolosha iyo geerida dadkii ciyaarta ku dhintay waa kuwii ku dhintay qaraxii dhagaxa weyn ee dhabta ahaa intii ku guulaysatay ciyaarahana nolosha dhabta ah waxay ku jireen koomo iyagoo isbitaalada yaalla hal daqiiqo oo dhab ah waxay ku qaadatay bilo dalkan rooxaanta ah maalmo kadib isbitaalka magaalada Tokyo ariisu ayaa indhaha kala qaaday waa nool yahay dhaawacyo ayaa ku yaalla laakiin isbitaal dhab ah ayuu jiifaa markii uu bannaanka u soo baxay inuu biyo iibsado wuxuu arkay usaagi miir ahaan midkoodna ma xasuusto wixii ka dhacay ciyaaraha dhimashada ma garanayaan magacyadooda laakiin markii indhahoodu isqabteen ilmo ayaa si iskeed ah uga soo qubatay qalbiyadooda ayaa isyaqaana ma isnaqaanaa ayuu ariisu weydiiyey isagoo dhoola cadaynaya usaagi ayaa iyaduna madaxa ululutay haa dareenkayga ayaa sidaas iyo laakiin masiibadu ma dhammaatay kaamirada ayaa soo dhowaysay miis isbitaalka bannaankiisa yaalla dabayl ayaa afuufay kaarar turub ah oo miiska saarnaa kaararkii oo dhan way duuleen waxaana soo haray oo keliya kaarka jookarka maxay ka dhigan tahay ma jiro kaarka adag jookarka tan macnaheedu ma waxa weeye nolosha dhabta ah ee aadanuhu ku nool yihiin ayaa ah ciyaarta ugu adag ugu dhibka badan ee aan marnaba laga bixi karin mise waa weji kale oo ciyaar ah oo bilaaban doona halkan ayuu ku dhammaaday taxanihii naxdinta iyo maskaxda badnaa ee ali ee in Borderland seasonkiisii labaad haddii halkan inaa soo gartay waa kaa codsanaa inaa muuqaalka leeg saaro janaalka subscribe saar amaano Allah